ciqaabta waaxda tashiga qaraarka jawaabis isurtaag maxkamadda gobolka banaadir markay dhageysatay dooda qareenada difaaca ee sana kuwaas oo ku dooday in isurtaag ka qabaan dood oo soo gudbiyay xafiiska xilaliyaha guud ee qaranka doodooduna ay waafaqsan tahay qodobka 105 faqradiisa koobaad xarafkiisa e markay dhageysatay jawaabta uu ka bixiyay xafiiska xilaliyaha guud ee qaranka si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koobaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed markay aragtay maxkamaddu qodobka 106 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed go'aanka maxkamadda maxkamadda gobolka banaadir waxay diiday isurtaag ay soo gudbiyeen qaranada difaaca ee sanayaasha waxay aqbashay jawaabta uu ka bixiyay xafiiska xilaliyaha guud ee qaranka maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xilaliyaha guud ee qaranka inuu gudagalo soo bandhigista cadeymaha ee uu hayo dooda uu qabo eedaysan Sayid Cali Macalin Daa'uud si waafaqsan qodobka 104 xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wabillahi tawfiiq إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة